iyadoo ay jiraan fariimo kala imaanaya laamaha caafimaad ee dalka iyo kuwa dibadda ah. Ayaa haddana waxaa jira dadaallo wacyigelin ah oo ay wadaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Doktor Cusmaan Haraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey sida suuragal ay ku tahay in cudurkan ay si fudud u kala qaadaan labada qof iyo guud ahaanba shacabka isugu yimaada meelaha buuxbuuxa ah ee ay ku kulmaan dadka. Cudurkan waxaa keena coronavirus, wax la yiraahdo waa virus, wuxuuna ku fidaa laba qof dhexdood, qof qaba iyo qof aan qabin. Qofka qaba ayuu ku jiraa. Cudurkan dibadda ma joogo, hawadana lama socdo, wuxuu ku jiraa qof, qofkaasaa fidinaya. Cudurkan dadka markuu ku dhaco waxay isku arkayaan qandho, qufac, neefto ku dhegta, madax xanuun, kor xanuun, kor jajab. Dadka qaarkood waxay sheeganayaan inuu urkii iyo dhadhankii ka tegay, qaar waxay sheegayaan inaan shuban iyo matag. Marka taas waxaa ka daran oo dhibaatada xoog laba weliba wada waxa weeye dad aada iyo aada u fara badan oo cudurkan uu ku dhacay ayaan haba yaraatee wax calaamada a lahayn, oo calaamadahaas aan soo sheegnay haba yaraatee aan waxba lahayn, aan ogeyn xataa iyaga inay laftigooda qabaan cudurkii, laakiin islamarkaa haddana cudurkii faafinaya. Doktorka ayaa dhanka kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan wax dareen ah ka qabin xaaladda adag ee coronavirus oo mar kale kusoo labakacleeyey waddamo badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaana uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan maaska. Maalinta shalay waxaan daawanayay suuqa laga soo duubay ee Xamar video, aad iyo aad uga naxay sababtoo ah waxaad moodaa Soomaalida inay haba yaraatee eh wax dareen oo cudurkan ku saabsan ay qabin. Maaska ma xirna, kala dheeraashadii ma jirto, waa la isdhex marayaa, garbaha la isku degayaa, waa la isshuminayaa, waa la salaamayaa. Cudurka cudur faafo waaye. Cudurada faafana waxay ku fidaan isu imaatinka. Marka la leeyahay cudurkan laba mitir iyo ka badan isu jirsada, micnaheeda waxa weeye cudurkan wuxuu ku jiraa qofkan qaba, wuxuuna ka soo baxayaa sankiisii afkiisa markuu qeyliyo, hadlo ama qufaco. Waxa afkiisa ka soo baxa laba mitir ma soo gaarayaan, haddaad u jirsato laba mitir iyo ka badan kuma soo gaarayaan, dhulkii ku dhacayaan intii adigu soo gaarin. Micnaha laba mitir iyo ka badan isu jirsada taas weeye. Waxaa loo baahan yahay gacmaha in laiska dhaqo. Iska dhaqidda gacmaha ma aha far halkaan naqaanay, waa saabuun iyo biyo in lagu dhaqo gacmaha, ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka iyo laamaha kale ee ku shaqada leh la tacaalida cudurka ayuu ugu baaqay inay dib u soo celiyaan kontrooliddii ay bilaabeen xilligii dalka uu soo galay xanuunkan COVID-19. Soomaalida waxaan ka codsanaynaa siiba wasaaradda caafimaadka in ayaamihii cudurkan uu bilowday kontaroolka ay bilaabeen iyo taxadirkii bilaabeen inay dib u soo celiyaan, oo ah hadda waxaa igu maqaala ah cudurrada hadda Soomaaliya ka socda inay ka yimaadeen, in laga helay dad ka yimid South Africa iyo Ingiriiska. Waxay geeyeenna meeshaas waa nuucii cusba oo ahaa maaragtay coronaviruska si isu bedelay ah. Marka in kontaroolka airborka lasoo celiyo, karantiilkii lasoo celiyo, qof kastoo dibadda ka yimaada in maaragtay karantiil 14 maalmood la geliyo, meel lagu xareeyo, weliba kharajka iska bixiyaan. Sababtoo ah qofka Soomaaliga oo dibadda ka tegaya ma aha inuu cudur intuu dibadda ka qaado oo dadka Soomaaliyeed u geeyo masaakiinta, waa qalad. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dowladdooda iyo wasaaradda caafimaadka amarada ka soo baxaya, takhaatiirta Soomaaliyeed wacyigelinta ay ku suubinayaan inay qaataan. Cudurkan 4 shay haddaa suubiso waa ka badbaadaysaa: inaad gurigaada joogto, inaad labada gacmood iska dhaqdo, inaad maaska xirato, iyo inaad qofka kale u jirsato laba mitir iyo ka badan. 4 shay haddaad suubisid, cudurkan waa ka badbaadaysaa. Haddaa adigu badbaadidna, ummadda kale waad ka badbaadinaysaa. Taladoo dhan waxay iskugu soo aruureysaa: nafsadaada adigu badbaadi. Sagal Xasan Maxamed, Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.